aad baa ugu mahadcelinahay ciidamada qalabka sida dhammaan oo halkaas deegaanka waliba gaar ahaan odayaasha dhaqanka dadka reer wasil iyo dadka gobolka mudug jooga dhammaan oo mahadcelinaya runtii iyo guddiga difaaca oo halkan intaa fadhiyey ilaahay baa mahad leh waa mahadsan yihiin galabta waxaan soo booqanay inaanu arrintaa indhaindhayno waxaan kaloo rabnay inaan wax ku biirino runtii sidii loo sheegay horey loogu sheegay horeyna waa usoo taakulaynay oo dadkan qaybka ahayn wax taakulaynay haddana geelaas gadaashayada taagan ayaan ugu talagalnay in maaragtay ciidamada loo qalo runtii ciidamadana intaasi wax ku filan maa laakiin waa horudhac weeye waa usoo soconnaa waxaan rabnaa intaa ka badan inaan kusoo xoojino shaqsi ahaan aniga weeye hadda arrintaas geela dadkoo dhan ayaa qayb ka ah arrintaas qaybta aniga iga soo aaday weeye galabtay marka aad iyo aad waa mahadsantihiin waa idin salaamayaa dhammaan waan idiin mahadcelinaya waana dhiirogelinayaa arrintaas nimankaas waa jabeen waxay u baahan yihiin in la israaciyo baktigoodii hadda meel walba laga soo sheegayaa marka waxa ka dhiman ha lagu taro ayaan leeyahay dhammaanteenna waa ka wada qayb qaadanaynaa aad iyo aad baa u mahadsantay waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsannahay uguna mahadcelinaynaa suldaan cabdullaahi maanta geela uu mataana noo gaday ma ahan gacantii ugu horreysay ma ahan labadaan neef ma ahan nabadoonkii iga horreeyey oo yidhi mataana waa gacantii iyo labaad yidhi ma ahan anu logisticgan xisaaban anaa wax qaybsha waa gacantii afraad weeye lacag iyo labagoo raashin ah iyo middatan afartaasba hadda ka hor aan ka qabnaa midda kale oo muxuu ahaa ma garanaysaa oo dadkaa la wadaagana taasna waa gaarkeed laakiin inta shaqsiyan isaga uu bixiyey oo aan u arhubo waa afartaas goore weeye marka waxaan leenahay aad iyo aad baan mataana ugu mahadcelinaynaa waana mahadsan yahay waana ka guddoonnay galabta meeshaan waxaan iskugu nimid oo soo booqanay degmada wisil iyadoo uu hogaaminhayo guddiga sharaf sale oo meeshaan ku kulansan suldaan ku isagoo hogaaminaya suldaanku suldaan cabdullaahi cali waxaan uu meeshaan ugu deeqay laba rasi oo loo keenay ciidamada awalna waxaa ka horreeyey oo uu meesha keenay waa bidnaadeen waxaanse ka soo qaadaya baabuur raashina iyo wax kale weheliya intaasu waa waxquulka iyo waxqabadka suldaanka uu ugu deeqay meeshaan degmada iyo ciidanka jooga bishaaro bishaaro inagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna waxaan ugu bishaaraynaynaa in ibs mobile bankin app lagu soo kordhiyay adeega cusub adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah local bank transfer adeegan waxa uu kuu sahlaya inaad si fudud oo degdeg lacag ugu diri kartid dhammaan bankiyada dalka adigoo isticmaalaya taleefonkaa gacanta international bank transfers adeegan waxa uu kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bankiyada dibadda gaar ahaan kuwa dalka kenya adigoo isticmaalaya taleefonkaa gacanta mobile money transfers adeegan waxa uu kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida mpesa itel money and telcom iban information waxaad si fudud ugu ogaan kartaa iban nambarada koontooyinkaaga ibs adigoon tegin xarumaha bangiga iban waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan facility information adeeggan waxa uu kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xiriira maalgelinta iyo deymaha kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeyey ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya ibs mobile bankin ku dooro sahlanaan degdegsiimaya ammaano kala soo deg google play ama app store-ka ku xirino ibs bank